ninkii maatada markii la leynayay direyska xidhay lahaa xukuumaddii Musabbixi ku wada lahaa ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagoo xaal baan bixinaya intuu meel walba soo taago cadfada shacabka u tumayaan abtiyada kaas ay ga sharaf badan hadda xagga abtiyada anu waxaan dagaalkan hadda waxa weeyaan abtiyada waxaan isku dhacnay markay ceerigaabo weerareen ay joogi waayeen Somaliland markaan eego markaan runka sheego madaxweynayaal mar la arag la oran karo nin walba ayaa soo maray Musabbixi iyo Daahir Riyaale labada askariya soo maray bay ahaayeen marka Muusana wuxuu ahaa tababarkiisu nin military oo diyaaradii baambarka ah qolada ka turta madaafiicda ayuu ahaa isagu nin lagu soo tababaray in wax dilay buu ahaa marka uu ba fiicnaa hadduu dhowr doorasho gaarsiyo askartu kulliba dhibteeda Daahir Riyaale laakiin nin dadka ku dhex jiro immigration ka soo shaqeeyo sirdoon ka soo shaqeeyo shacabka ku dhex jiro isagu degan buu ahaa ka degan marka waxaan oran karaa madaxweynayaashaas mid walba taariikh buu lahaa Muusana waxaan ugu mahad celinaynaa inuu taariikh legacy fiican ka tagayo doorashooyin in laga baarlamaanka laga helo xagga doorashooyinka waxaan isleeyahay madaxweyne kaga wanaagsana madaxweynayaashii ma jirin baan isleeyahay waayo doorashooyinkii madaxweynaha soo fadhiyo golihii deegaanka laga helay baarlamaanka laga helay iska fadhiyay shaqeynay hal adeeg u leeyahay shaqeynay buu ahaa marka xaggaas doorashada adeeg haysan ka dhashay laakiin nacas maaha anagu waanu isdilay ragii kala fogaadaan laakiin Musabbixi laba arrimood ba ku sheegay horta wuu la jecel badan yahay askarta ninka qura la jecel kale ahaa la jeceladuna hadda la jeceladaad badan tahay dib badan bay ku gelisaa nin adeeg isaga dhashay oo wax walba adeeg ku wadna walaha laakiin nacas mu ahayn uu garanayo dalkan iyo masiirkiisa iyo dadka kan inuu burburo mu ogolayn marka doorashooyinku qabtana ku qabtay wanaagsanaa buu hawana ka shaqeeyay una fiicay Musabbixi saas ah wana ninka la oran karo hadii aan la baleeyahay dalka gacan kulul buu ku kaxeeyo intii uu joogay buu anigu kala aragti baan ku ahayn dagaalkii laas aanood oo kale abtiyada inkastay hadda laga yaabay shakhsiyaadkii gunacmiyaan 9 bilood ee dibta ku socotay garabkooda taagnaa raalina kama ahayn inta hadda waxa dhacay mid yaro suldaan guud sheegta maalintii maatada madaafiicda laga galay intuu direys ka shaday baan u taag weyn waryaah warader kada ayna u yimi isagoo direys ka shan maatada ku raaxaysanay anigu 9 bilood ba waan ka dagaalamayay in qof maata la dilo in reer laas aanood hadii la baleeyay Soomaali anaga ka goonay in xoog lagu dayo Soomaad garan marka caadifada Soomaalidu oo iska dhawday moogtahay anu waxaan dagaalkan hadda waxa weeyaan abtiyada waxaan isku dhacnay markay ceerigaabo weerareen ay joogi waayeen haddaan la socodii daraan inay tolkay ku gefo oo ceerigaabo weeraraan oo nabada boodley gubaan muqdarka intaas oo jeer soo gubaan oo weeraraan ya oo ka horimi laakiin hadda waxa xaqooda iga sharaf roon ninkii maatada markii la leynayay direyska xidhay lahaa xukuumaddii Musabbixi ku wada lahaa ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagoo xaal baan bixinaya intuu meel walba soo taago cadfada shacabka u tumayaan abtiyada kaas ay ga sharaf badan hadda xagga abtiyada laakiin anigu nin la dhalay baa ka la jecel badnahay mar walba dawladda Ciraatimi waxaan isleeyahay madaxweynayaashii soo maray arrimaha dibadda madaxweynaha ugu fiican buu noqonayaa Somaliland meel buu gaarsiinayaa baan aaminsanahay nin kasta dhaliil uu leeyahay laga yaabe isaga dad badan oo tala ku kordhin lahaa say soo helaan inay adag tahay oo aanu ka fikirin laakiin waxa quraan kaga kalsoonaan ku fadhina waxa Somaliland arrimaha siyaasadda madaxweynaha ka horreeyay meel aan gaarsiin Somaliland hadii wax doonaysay nin ku dhacay nin dhacdhaclehoo la dagaalami kara nin doonaya Puntland inuu la nabdo qolada abtiyada ee reer Khaatumo inuu la nabdo
somalilan dhexdeedu nabad noqoto laakiin arrintan nabadeynta iyo waxdejinta waxaa la leeyahay waa nin qabo aan waxba kala goyn karinin waa jilicsan yahay dadka qaar baa leh adaygu ma qori iyo xabad baa mise adaygu waxa weeye maskax iyo deganaansho iyo wada noolaasho erowgu dul badan isagoo xanaaqaadan alla ku tusin tuberiga feerkaga kiciyey ciro go-aanka markuu qaatana qofku dadka ugu madax adag buu noqdaa go-aan markuu noqdo wax ku qanco waa nin adag weeye laakiin markiisa hore yaa waa nin sidii u dhaqmaa shacaratulmacaawiya in la kala goo in la isjiito in la wada hadlo in haddii alla leeyahay dadka la qanciyo in nabad bayskiisa maskaxiisuna laba weeye somalilan anigu dee ragga ugu dhow baanahay saaxiibkiisana in meelaha qaarkood nabad jacaylka uu ka qabo iyo nabadaynta uu wado meelo badan baan anigu dib isaga taagaa idhahdaa malaa tani waxa weeyaan qaabku nabadda u doonaya waa qaab haddii alla leeyahay jilicsan laakiinse wuu ku hagaagsan yahay baan qabaa halganka markii lagu jiray go-aan adeegyadiisa wax kaaga sheegaya raggaygii ku xeernaaya ama xisbigiisa ahaa ama xisbiga mucaaradka ahaa maalintii dadka mudaaharadayaasha hargeysa lagu dilay burcal lagu laayay ceergaabe lagu dilay kulligay in qoriga la qaato ayaanu doonayna cirbaba cuudhiga wuxuu yidhi waxaynu u haynaa kiiskaasaynu u haynaa maxaynu kaga duwannahay haddaynu inana dad layno dad isku layno unaga soo horjoogsid maalintii foodka laga helay ee guddidiis fulisay raggiisii o dhan halkaa istaageen la yidhi hambaliyeyni maysid ee dhiibi maysidna yaa isagay siilaanyaba taariikha ay leeyihiin baa jirta oo mid waliba go-aanaada qaatay raggiisoo dhan ku khilaafay tiiwa baa ka mid ah xisbigiisa isagoo dhacay inuu wareejiyo guddoomiyaha tadxiya anugu waxaan qabaa markaa ciro doorashadana ma wax duruufi timaado laakiin ciro nin ugama shaki qabo muuse inuu ka liito oo muuse doorashooyinkii waktigooda ku qabanayay inuu ciro samayn kari waayana kama shaki qabo somalilan inuu meel weyn gaadhsiin karo oo fahmi karayo meelaha gatiska siyaasaddu ka gadmayso waxaan aaminsanaya intuu joogana ictiraafku imanayo intuu joogana doorasho rasmiya qabanayo somalilanna nabad ugu keeno dhexdeeda mooyaane aanu colaad gelinayn